madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayay ayaa soo gaaray magaalada muqdisho. madaxweyne geelle oo booqasho laba maalmood ah ay uga bilaabatay dalka ayaa waxaa garoonka aadan cabdulla cismaan ee magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo, xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka banaadir. wafdiga madaxweynaha jabuuti waxaa sidoo kale ka mid ahaa hobollada caanka ah ee xasan aadan samatar iyo axmed cali cigaal oo ay dalka ugu dambeysay xilligii uu burburay maamulkii kacaanka ee maxamed siyaad barre. madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo wafdigiisa oo si heer sare ah loo soo dhaweeyey ayaa waxay isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan kooxda baambayda ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, waxaana isla goobta lagu garaacay astaanta qaranka ee labada dal. madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo ay maanta iyo berri wada hadallo laba geesood ah kula yeelan doonaan madaxda qaranka Soomaaliya. madaxweynaha Jabuuti waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in uu xariga ka jiri doono saacadaha soo aadan xarunta cusub ee safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho. madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inta uusan soo gaarin magaalada Muqdisho, laamaha amnigu waxay aad u xadideen dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka. ciidamada biliisku waxay xireen wadooyinka muhiimka ah, gaar ahaan kuwa gala xarunta madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cismaan aadan cadda ee magaalada muqdisho. markaas kadib dadweynaha waxaa qasab ku noqotay in ay danahooda gaarka u lugeeyaan halka ay markii hore raaci jireen gaadiidka basaska iyo sidoo kale mootooyinka saddexda lugood leh. qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri Soomaaliya iyo Jabuuti waxay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku dhisan dhiig iyo dhaqan, waxayna booqashada madaxweyne Geelle ee Muqdisho sii xoojinaysaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqanka, siyaasadda iyo ganacsiga. maxamuud cabdinaasir soo faysane, telefishinka Star, Muqdisho.